madaxweyne ku-xigeenadii hore shirgudoonka labada gole maxkamadda sare xeeralyaha guud golaha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu madaxweyne hore daahir yaala kaahin madaxweyne ku-xigeenadii hore shirgudoonka labada gole maxkamadda sare xeeralyaha guud golaha wasiirada musharaxa xisbiga wadani gudoomiyaha axsaabta qaranka iyo ururada gudoomiyaha xisbiga wadani iyo murashaxiisaba taliyayaasha ciidamada qalabkiisa ee kala duwan diblomaasiyiinta degan dalka somalilan ee ka soo qayb galay xuskan wufuudda caalamiga ah dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan aada u hambaryeynayaa dhammaan shacbiga somalilan meelay joogaanba dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya muwaadiniinta reer somalilan da' kastoo yihiin rag iyo dumar meel kasta ay joogaan bishii u dambeysay wadaninimada daljacaylka iyo difaaca dalka iyo horumarkiisa say u jecel yihiin ay isu abaabuleen ay u muujiyeen nacabka somalilan awoodooda iyo xoogooda iyagoo tusaaya inay somalilan tahay 3 jir waa marka qofka bini aadmiga maskax iyo muruq ugu adag yahay aada iyo aad baan u mahadnaqayaa meelaad joogtaanba gaar ahaan da-yar sii dhalatay intii dalka la xoreeyey dareenkooda aada iyo aada u kacsanaa waa ka mahadnaqayna haddaanu nahay odayaasha dhammaantood maanta 3 sano ka hor baa dalkan dib loo xoreeyey taariikhda waa la wada hayaa ku dheeraan maayo badanna waa la joogay 1960 juun bay somaliland qaadatay xorriyaddeeda dhowr iyo 40 dowlad baa ku ictiraafay oo soo hambaliyey 26 juun ka bacdi waxaa fadhiistay golihii baarlamaanka ee somalilan halkaa la yidhaahdo goodirka iyagoo oo ka duulaya jibadii berigaa jirtay ay ahayd 5 soomaaliyeed in la isu geeyo waxaa soomaaliya ku hadlaa ay qaran kula noqdaan oo lagu soo urureeyey oo 5 meeloodba ay soomaali degan tahayba ay jibadaasi ka wada socotay somaliland oo ugu hor qaadatay xorriyadda waxay ka dhabaysay ballantay soomaali ku ballantay ee ahayd in la isla doono 5tii soomaaliyeed sidaa darteed iyada oo aada iyo aada u qadarinaysa ololaha soomaali jacaylka ah dhibaatada u badan iyo martida u badan iyo halganka u badan iyo dhaqaalaha u badanna la hubo inay ahayd tii somaliland u horsaytaa ayaa go-aan ay gaadheen baarlamaanka ay leeyihiin waa in maalinta walaaladeen 1 Juulaay ay qaadanayaan xorriyadda aynu la midownaa wixii kaleba haynoo dambeeyeen hal xeer bay gudbiyeen oo ahaa xeerka midnimada sida lagu midoobayo labada dal xeerkaana way sii qaadeen oo diyaaradda la raacaan waa u geeyey qolada talyaanigu gumaysanayay waxay 1 Juulaay markii la isu tegey xaggaa iyo xaggaaba may egeen labadii baarlamaan bay isku dareen guddoomiyihii baarlamaanka waxaa loo doortay nin reer somaliland dirqare isla habeenkii waxaa la dhaariyey madaxweyne ninkii la odhan jiray aadan cadde dhowr maalin ka bacdi dowladdu soo dhisay aadan cadde dowladdaasi waxay ka koobnay madaxweyne ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo 14 minister 14 minister 3 baa somaliland lagaga soo yuubay waa cad quuleed 11 wasiir oo ay ka mid yihiin wasiirka khaarijiga wasiirka daakhiliga iyo ka maaliyaddu waxa qaatay qoladii tayaariga waxaa somaliland dowladda ka soo gaadhay gudoomiye ra-iisul wasaare ku-xigeen xasan quli iyo guddoomiyihii baarlamaanka dirqaraan iyo 3 wasiir oo kale ahaa wasiirka tacliinta cali garaad maxamed xajiraaci garuuxa difaaca iyo axmed kays oo ahaa beeraha 3daa wasiir baa ka soo raacay labadii taliya ciidanna waxaa qaatay qolada koonfureed caasimadiina waxaa qaatay muqdisho dowladdii dhammaed ee somaliland qaybtaasi heshay maalintaasuu bilaabmay guul iyo cadho iyo dareen ka dhashay halkaa wixii loo soo marayna waa haysaan oo wada akhri doontaan ku dheeraan maayo cadhadii halkaa ka dhalatay waxay ku soo gabagabowday 31 sannadood oo aynu isla rafanaynay oo aynaan khayr ku wada joogin
maalmo baadka dambeysa colaada dilka iyo cunaqabatayntu ay ku socotay somalilan 1991 ayay ku burburtay dowladdii habeenkii julaay la isugu tegay ee habeenkaa colaadeedii cadheedu burburtay ay bilaabatay intii ka dambeysay oo 3 sanadoodana wixii horay faleen wax ka weyn bay faleen 3 sanadood walaalayaal maanta waxaynu qabsanay iyo taariikhdeena iyo 3 sano waxba ku raagi maayo waa ka wada dhegeysantiin adduunkuna ogey laakiin halkay mashkiladu taallo yaalka dawladda laga doonayo baa sheegaya horta waa mide somaliland sida caalamku ogyahay haddana aan sheegay maaha dalka goosanaya maaha gobollo dalka goosanaya sida afrika ka baqato cid waliba waxay qirsatay inay ahayd laba dowlad isu tegay riboorkii ay soo saartay uu soo saaray wafdigii African Union uu soo diray 2005 go-aankii ay soo saareen waxay ahayd arrinta Soomaaliland way ka duwan tahay arrimaha kale ee khilaafka ee Soomaaliya Afrika ka jira waana ku fadhida sharci iyo ahaan moral ahaanba xaq u leh in hortooda dib loo eego way ka soo waad 3 sano ayaynu waxaynu u soo taagnay wada hadal iyo in la isafgarto iyo in dee la kala garbo waabay ka sii dartay koonfuriyo hadda 3 sano intay geysatay ee cunaqabatayn leh ee dhaqaalowdiida ee la dagaalan siyaasi ah malaha hadday nuclear hayaan Soomaalida ku fadhaya carada qabaan garan maayo meel ka keenay 3 sano ka daran koob sabir wax sameeyay sagaal shir baa la galay oo wada hadal ah muddo 10 sano ah mid walba wixii lagu heshiiyo waa ka baxa kuwii dambeeyay labadii dambeeyayna isafgarawaa iyo fashil bay ku dhawaadeen waayo Soomaaliland waxay la shirtaysay waxaanu nahay dal xorriyadiisii qaatay inaga idinkaana ka marxaatiya dadnaad inaga isugu dhow oo isku Soomaaliya haddana jaaro waxa wadaagna Soomaalidu Talyaanigu waa inaad idinku koob noqotaan inaad marxaatiga furtaan oo Soomaaliland taabtaan wax kale oo Soomaaliland maraya ma jiro muddo kasta qaato iyo wax kasta oo qaado taaro ku xilay tusaale yar baan siinay halkay marayaan maanta xasan sheekhi dowladdiisa wuxuu baanka adduunka ku deeqay Soomaaliya oo dhan oo la yiraahdo qayb baa sida dadku ka baday gobolada lacag ku dhow 2 bilyan point 2 2 bilyan dhibiciyada Soomaaliland waxay u soo qoorday xasan sheekhi dowladdiisa ilaa iyaga annaga nimanka xukuumada Soomaaliya boqolkiiba 6 dhibic 8 ma waxaasaynu geynaa ma waxaasaynu ku sii jiraynaa aqbal min caalamkana u sheegayna waxaan noo soo maray maaya wada hadallada gaba dhaxeeyo caalamka laga sheegay iyagu say looga qaaday faaytaasaan ku dhaafaya qodob kale oo seegay baan u sheegaya qolada Talyaanigu way sanjireen waa dhawaato waxa heshiiska Soomaaliland iyo Ethiopia qaylo dheer bay ka kaceen adduunka oo dhan bay dhiga barjeeyeen horta waxaan idin sheegayaa intaad garan weydeen idinku inaad taahdaan Soomaaliya laba dowladood isii baan ahay hadday toodi ay la noqdeen oo ayaga xoro waan ictiraafayna horta taasa idin ay keen kii Soomaaliya toona alla ma wajina colaad iyo xooba ka sii qaadeen haddaba dalka Ethiopia oo xadka u dheer la leeyahay oo dowladu weyn oo dhaqaale ahaan iyo siyaasaad ahaanba aan iskaashi wanaagsan leedahay waxay ku dhiiratay wixii idinku ka maagteen oo ah Soomaaliland 3 sano waan la macaamilaynay waxay u qalantahay in la aqoonsado annagu waxaan soo jeedinaynaa inaynu wax iswadaagsano idinkuna saldhig ciidan siisaan oo badeed annaguna aanu aqoonsano Soomaaliland koob ka noqono taasina ku sheegaya ma وأبدينو شرعي أمباسر كان نجار جنجوين كسر كها أمباسر محلي وطلبه مرة أو ربما ضمن يرد يتوبيا إن القاضي يسوي فيها كمان قاضي إيش عشرة دولة حسن الشيخ وحي أدوها كل برشيسي إرجع حديد MOU على صحيحه والوهشيو وحلي حبسان لك وهذا بريري ودرجة دون شهاد بيجريان والدولة دا إثيوبيا عدوى قالوا على دغالميان سيادة الشباب حوي سنيسة منطقة قراصة أي نقولها dad badan oo dawladaha waaweyn arrinka aad iyo aad u shaqo
waxaase waxaa fashiliyey markii xasan sheekh uu gaziiro ka lahaa iyo idaacado kale oo uu ka torrog lahaa in uu ogol yahay etoobiya in dal ay karaysato bad soomaaliya laakiin waa aniga inay soo marto idaacaduna buu ka sii daayay jaziira ka dhegeysan waa jaziira soo ka hadlaya waxa la yaab leh war ninku waa nafti hafar dalka uu xukumo ee uu ka siinayo badda ama ka kareynayo dowlad kasta wadeed dowladaha waa kayey horta banaadir ma xukumaa baa isweydiin leh wuxuu ku daray inuu safiirkii etoobiya ka eriyey xamar isagoona etoobiya dhul ka qabsatay somalilan caalamku markaa wuxuu galay jahawareer weliba dowladaha ugu tunka waaweyn ee nabadda guud ilaaliya waxaa la yidhi haddii etoobiya kala baxdo ciidankeeda oo nabadda u ka haya amnigooda haya gobolka hiiraan bakool baay iyo gedow waa ilaa dooro ilaa hiiraan oo iyagu nabadiisa haya hadday ka baxaan saacado ayay xabal ku qabsanaysaa al-shabaab maaha maalo sidaa darteed waxaa loogu waa laga dhaadhicinayaa war xaggee haddii ay etoobiya baxdo maxaad ku daafacaysaa su-aasha ugu muranka badan iminka ee caalamku isweydiinaya waa taa waxaan ka leedahay xasan sheekh waa warmoog 63 sano ee u dambeeyey kumanaan soomaali ah oo kismaayo jooga oo baydhabo jooga oo xudun jooga oo xamar jooga oo dhuusamareeb jooga oo gaalkacyo jooga oo boosaaso iyo garowe jooga oo sanaag jooga oo hargeysa jooga oo burco jooga oo boorba jooga kumanaan dhalinyaro oo rag iyo dumarba leh oo jaamacadaha etoobiya ka soo baxay ayaa maanta inta u badan tacliinta iyo caafimaadka iyo shaqooyinka waxaa soomaaliga ku hadee soomaaliyadii burburtay ahayd haya oo aan la marinayn colaada etoobiya iyo wax uu akriyayo oo labada shacab ay noqdeen laba shacab oo is-ogol wax wada qabsi iyo iskaashi iyo mustaqbal arkaayo waayo isu jaamacad bay noqdeen isulaqad bay noqdeen way isbarteen way isdhexgaleen oo baa cibtirinaya arooga colaada iyo dhibku keliga afufaya waxay ku eg tahay isaga iyo kooxdiisa aan la garanayn xagga u socda waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan leedahay isagoo dhammaaday ba arki doontaan waa hubaa muddada uu qaatay waxaa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus oo dhan waxaa loo baahan yahay in dhinac waliba uu iska ilaaliyo waxa uu saxeexayo ay garyaqaano badan oo caalami ah caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo samiyada waxa lagu heshiiyo sida lagu heshiinayo cid waliba waqti way baahan tahay iyo aqoon haddii aan la yidhaahdo xaggeena inta badan way ka dhantay diyaargarowga farsamo iyo sharci dhowaan haddii aan la yidhahdona waxaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka soomaaliya markii uu hirgelayaana uu hirgelayaa heshiiskaas kaasoo maanta mawduuca ugu adag ee taagana intaasaa ku dhaafaya doorashooyinka wixii aan ka oran lahaa waxaa tegid daahiyaalka doorashadaanu ku gablamiyo qab dal jacayl bisayl siyaasadeed turxaantanu ka ilaalino iyo hadalka kul intaaba waa inoo gudooy waxay ilaahay mahadiya xisbiga wadanina inay fadhiyaan madaxdiisii guddoomiyihii iyo murashaxiiba shalay walaalayaal inoo gudooy xagga waxaan ku darayaa haddii la tartamo wax kastoo la ciyaarayo laaluuna ha ahaatee dee laba qof wada guulaystaan haddii wax loo tartamo oo madaxnimo dalka loo tartama midun baa ku guulaystaan laba wada guulaysan maaya waxaan leeyahay cabdiraxmaan oo aniga adigu dalka dadka qarankaa noonu keena laga helaa ha haniyeeyo buuq dambe yuu jiri oo nifraani ku wada hadasha dadku dhan waana maqlaya taana taasaa ka eg waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa ciidamada qaranka oo had iyo habeen hawshay qabtaan aynu ognahay waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa halka ay dalka ka jiraan kala duwan ciidamada oo dhan amni iyo difaac iyo maxaan ku rahdaa mulada
socdaalka badda isku wada dar aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waa laga yaabaa dadka badankooda inay aad u daraysanay nimankaasi hawsha hayaan ama aanay aqoonin waxaa laga yaabaa waxaa jira iminka nin taabara ah oo jooga xerada Mandheera ee tababarka ciidamada oo aniga konton iyo dhowr sano ka hor tababaray ahaa ilaa imikana taabaro oo shaqeeya oo diidada furista xataa inuu beeshan galo oo bartoorsana waa diiday wuxuu ka mid ahaa raggii soo tababaray dhammaan jabhadda taliyihii tababarka markii ay duur ku jireen jabhadda intaasoo buu ka soo saaray qofku markuu ciidanka galaana naftiisana ma daneeyo carruurtiisa ma daneeyo carruurta Somaliland oo dhan u daneeyaa danaha Somaliland qaranku daneeyaa kuwiisa ilaahay baa la jira markaa dadka caynkaa naftooda waa inay aad iyo aad loo hayno dhammaanteed ayaynu u baahannahay mar walba waxaan hambalyeynaya dhammaan shacabka Somaliland meel ay joogaanba guud iyo dibadba waxaanu qabsanay waynu qabsanay walaalayaal waxa inoo yaalla waxa inaga dhiman inaynu qabsanno waxaan ku talinayaa dadkeenu inay ka baxaan maskaxda ah hana la caawiyo ilaah waa caawiyo aad wax caawiyo waxaan doonayaa Somaliland aan tuugsanayn qayrkeed ee tabcanaysa oo tabtanaysa ay doonayaan walaalayaal ninka dayaxa ku degay ama gabadha dayaxa ku degtay ka maskaxda qala ka wadnaha macmalka sameynaya ka waxaan oo la yiraahdo qalab dagaal ee drones ee maxayna sameeya sagaal bilood ku gashay ma inaga sidoo ku dhalanay maxay dadka u bay meeynaas kala ku dhalan miyuu naga labiya miyuu naga aqli badaya way naga halkaas waa inay maskaxdeena ka saaraacideen caawi adduunyada waa la tartamaynaay bariyo ilaahay waxa Soomaaliya ina siiyay macdan bad xoolo dad wanaagsan oo adarkeen goor iyo jira wax laga qabsan karo marka way nagu ceeb ilaahay ida badan inoo soo tartamaano ay leedahay waar caawinayna waxa layna siinayaa uu yahay cad quleed waa cad quleed ka yaqaano qolada aad iyo aad islaamka salaada ugu wanaagsan ee jibeysan ee haddana hay'ad dadku waar waxa laga soo wariyaa meelo diin aan islaamka aan ahayn marka diin loo eega miyaa marka la doorsanayo wax laga soo qaadanayo mar dadka waxa loo leeyahay diin saaysa u raac diinteenu waxay tiri gacanta saraad ka wanaagsan gacanta hoose war taas Somaliland waa inay qaadataa oo aan lagu jaarin hay'adaha kala loo ibraay oo qofka ka gudtada intaasina waa dardaaran waxaan mar raad boodinayaa daayarta intii dadka xore dhalatay fikradda halka ka guurto yaanay ku habsaan waxyaalaha aan khayr lahayn ee qaada ee balwada ee tororada ee qabyaaladii oo sheegay daahiyad sheegay sida uu sheegay inta bay idinka ka rabaa inaad xorowdaan mustaqbalka dadkana idinka ah dadka waaweyn waxa ila waa dardaaran taas aan ku dardaarmaya mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh madaxweyne hore daahir yeelkahin madaxweyne ku-xigeenadii hore shirgudoonka labada gole maxkamadda sare xeeraryaha guud golaha wasiirada musharaxa xisbiga wadani gudoomiyaha axsaabta qaranka iyo ururada gudoomiyaha xisbiga wadani iyo murashaxiisaba taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee kala duwan diblomaasiyiinta degan dalka Somaliland ee ka soo qayb galay xuskan wufuudda caalamiga ah dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan aad u hambalyeelayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel ay joogaanba dalka dibadiisa iyo gudihiisaba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa muwaadiniinta reer Somaliland da kastoo yihiin rag iyo dumar meel kasta ay joogaan bishii u dambeysay wadaninimada dal jacaylka iyo difaaca dalka iyo horumarkiisa ay u jecel yihiin ay isu abaabuleen ay u muujiyeen nacabka Somaliland awoodooda iyo xoogooda iyagoo tusaaya in Somaliland tahay 3 jir waa marka qofka bini'aadmiga maskax iyo muruq ugu adag yahay aad iyo aad baan u mahadnaqayaa meelaha joogtaanba gaar ahaan